Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulanti wanaagsan xiyaarteena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubada cagta. Hadii aad nagu cusubtaa daawada fadlan subscribe no sar si share gare saaxiibadiina la wadaaga dhamaantii bal like nagu dhiirigeliyaad bad ugu mahadsantiin si aad ugu xarantiin barteena dunida ciyaaraha tube. Dabcan qodobo badan baan uga hadli doonaa sidoo kale waxaan ka codsanaynaa barteena Facebook aad booqataan. Marka la eego nadiga kubada cagta Inter Milan oo ayaan ka hadli doonaa iyo waliba xitaa qaabkii ay isugu dayday inay joojiso kooxda kubada cagta ee Bavaria ama Bayern Munich. Marka la eego nidaamka macallimu Simeone Inzaghi ma aha mid u qalma in ay ku dhaqanto koox la mida nadiga kubada cagta ee Inter Milano, sababtoo ah nadigan taariikhiga nadigan kaliya aad midda saddexley ku guuleysatay horyaalka Talyaaniga waa sax tii hore inaysan ahayn duruufta ku jirtana inay tahay mid aad markaasi u weyn, laakiin haddana ma ahayn wixii ay samaysay xalaytoole wax la mid ah in naadi weyn ay la timaado. Naadigu waxay ku soo gashay caqliyad guuldarro ama iyadoo guuldaraysan ayay markaasi garoonka cagtay soo saartay ama xidigoodu ay soo galeen. Waa laga yaabaa inaad tiraad xidiga badan baa ka maqan, yacni waa sidaasi, laakiin markaad aragtidba garoonkaada markaad ku ciyaaraysid waa ka duwan tahay marka adigu garoon kale aad tagaysid. Haddii adigu aad ka tagtid markaa gurigaada oo aad tagtid garoon kale, qiil baad leedahay oo waxaa leeyahay bal waxaa leeyahay kooxda sidaas bay noqonaysaa isla markaana dee guri kale bay tagtay, laakiin gurigaaga adigoo jooga in qaabka lagula ciyaaro waxay ahayd qaab murugo lahaa, qaab aan qurux badnayn, qaab markaasi la dhigi karaya koox weyn inay ku dhaqanto maysan ahayn sida kelmaddu macno u leedahay. Markaad aragtid nadiga kubadda cagta ee marka Inter Milano waxay soo gashay iyadoo ka baqaysa kooxda kubadda cagta ee markaas Bayern Munich, iyadoo cabsideedu ay muuqatay isla markaan aan la ordin. Sidoo kale ninka Simeone Inzaghi la yiraahdo caqligiisa ma garan karo, gaar ahaan madax adeegnimadiisa. Waxaad arkaysaa Andre Onana imise kulan bay markaasi ku qaadatay in lineup isagu siiyo. Tan kalese Andre Onana maxaa loo keenay isagu? Waayo le markaad adigu keensanaysa koox weyn buu isagu goolhay ugu jiray, waxaa u keentay ninkii gooshu kugu jiray inaad ku bedelata Handanovic. Maxay tahay maalin walba marka kulamadii ugu dambeeyey waa aragtay kulamo dhowr buu isagu ciyaaray, xalo isaga waxaa ciyaaray Onana haddii uusan ahaan lahaynba nadiga kubadda cagta ee markaas Inter goolal fara badan baaba looga adkaan lahaa. Sida muuqatana waxaad moodaa macallinkan weli inuusan isku helin shax adag, oo markaasi waayo shaxda mid ka liidata ayuu ku ciyaarayay ninkii ahaa Antonio Conte, isla markaana kasoo saaray waxuun kama baqaynin kooxaha. Marka Bavaria waa sax waa koox xoogan, laakiin qaabka liidatay inay kusoo muuqatay weliba xitaa yaab iyo cajiib bay ahayd marka la eego. Ema nadiga kubadda cagta ee Chelsea sheekooyin badan baa laga qorayaa. Chelsea waxaad ogtihiin in shalay toole si lama filaana oo dadku aysan filaynin shog ay ku noqotay caalamka in xilkii looga tuuro ninkii ahaa Thomas Tuchel, weliba xitaa qaabaan la saadaalin marka la eego. Qaar ka mid a wariyaasha ayaa dabagalay warbixinada qaarkoodna warbixinna bay ku qoreen. Qaarkood waxay tilmaameen sababtaas inay tahay qaarkood baa kuleh Cristiano Ronaldo ayaa u sababa, qaarkood baa sidaasi ah. Horta Cristiano Ronaldo sabab uma aha. Sababtan kuu sheegaya, maamulku bedelkiisu way keeneen. Cristiano marka uu yiri Thomas Tuchel ma rabo, warkiisii waa loo raacay, warkiisii waa loo raacay, bedelkiisii baa loo keenay, kaa iyo kaa ii keena buu yiri waa loo keenay. Laakiin wariyaha caanka ee Matteo Moratti ayaa wuxuu isagu tilmaamayaa khilaafka horta inuu ka dhashay suuqa kala iibsiga. Haa, waa ka dhashay waan ogahay, laakiin ma quseynin baa la yiri Cristiano ee wuxuu quseeyey Rafinha iyo Conte. Shalaytoole markaan falanqeynayna waan ka hadlo, waxaan idhi Chelsea xidigaha ay soo qaadatay ma target one bay ahaayeen mise balan bibi ahayn? Dhammaantood balan bibi ahayn, sababtoo ah naadiga markaad aragtid xidiga markaa ka koraya waxaad doonaysay City marka la eego. Aubameyang mar dambeba markaa isagu la doortay. Xidigaha kale la keenay waa dareemi kartaa marka la eego. Habeenkii ugu dambeeyey Denis Zakaria xaalad tawaari iyo xaalad degdega bay ahayd, oo ambalans la dirsaday gurmad degdega ayaa markaa habeenkii ugu dambeeyey loo orday. Marka
ninkan uma arkaynin maamulka juhdi ku filan inay ku bixiyeen in nadiga kubadda cagta Chelsea xidigihii uu isagu dalbaday inay keenaan. Hadda haddii Barcelona markaasi Conte iyo Julio markaa Rafinha labadaas haddii Barcelona ay kasoo qaadan lahaayeen waxaa la dhihi lahaa saacadan waa sii joogi lahaa. Sababtana xidigaha uu ugu muhiimsanaa uu arkayay in waqti hore la keena bay ahayd, sababtoo ah wuxuu rabay baa lihi inuu diyaariyo isfahmaan, laakiin dooqa kuwaado la waayey iyo xidigihii uu doonayay oo la waayey ayaa sabab u ah baa la tilmaamayaa wiilkan in markaasi uu soo kooxda laga diro ama markaa macan salaameeyo. Laakiin sheekada markaasi ugu muhiimsan waxay tahay yaa lagu bedelaya. Shabakada The Athletic oo kale waxay tilmaamaysaa Balenbi hadda inuu noqday Pochettino ama Pochettino, shalay waalidiin sheegay waxaan idiri anigu waxaan filayaa Pochettino inuu iman karo, laakiin sida hadda cad dooqa kuwaad waa Graham Potter. Dabcan malaha waa laga yaabaa warka hadda inta uusan kusoo gaarinba inaad maqashay war degdego Potter waa la magacaabay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, waa iska dhici karaya. Laakiin naadigu isku day bay sameynaysaa oo waxay doonaysaa inay soo qaadato macallin guuleyn karaya samarkana xaaladda ay kooxdu ku jirtay ka saari karaya meel ammaan geyn karaya. Ninkan xidigada yaraa isagu waa uu haystaa kooxdaasi, laakiin ogsoonow ninkan lama oga, waa laga yaabaa inuu ku qarxo isamarkaana wadadii uu isagu kusoo bixi lahaa ay noqoto naadiga Chelsea. Hadda waa ogolaatay Brighton sida warkii horeba aan idin kugu sheegay. Laakiin su-aashu waxay tahay goorma ayay ku dhawaaqaysaa Chelsea iyadoo loogyahay macalinkii ka tegay Graham Potter samiyo awooda in afkaartii Brighton haddii ay noqon lahayd kubaddii quruxda badnayd, nidaamkii saddexda difaacaha, sidoo kale afkaartiisa markaa pressingkii cadaadinta kooxda kasoo horjeeda, in Janis markaasi kooxda aan la siinin weliba xitaa la weeraro, weliba awoodda jirhaaneeda cajiibka, waxaasoo dhanba waxaan uga fadhinaa inaan ku aragno kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Warbaahinta dalkaasi Spain qaarkood waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilkooda cajiibka ee Karim Benzema ama Abu Ibrahim maalmo ilaa iyo 10 inay noqon karayso maalmaha uu ka maqnaan karayo garoomada markaasi kubadda cagta. Sida warbaahinta ilaa hadda wax rasmi ma jiraan, laakiin warbaahinada qaar baa sidaasi tilmaamaya, iyadoo suurtagal ay tahay inay ka badato 10 markaasi cisho waa yartahay mana yara marka leego waa ugu yaraan kulan iyo bar ayaa laga yaabaa ama kulan ama laba kulan baa laga yaabaa inuu seego marka leego. Marka waan arki doonaa adigu isku day bay sameyn doontaa baa leeyahay sida ugu wanaagsan wey, sababtoo ah xidigaha hadda marka kooxdu aad buu muhiim u yahay lagamana maar marka leego waqti xaadirkan. Nadigu isku day bay sameyn doontaa, waxay ku doonaysaa wiilkan inay ku hesho qaabka ugu degdegsiimaha badan, sababtoo ah ma jiro bedel toosa oo isagu waa marka laga tago Eden Hazard oo qaab weeraran feega isagu ciyaari doona. Haddii aanu imaano galabgalabyadii ayaan ka hadli doonaa Liverpool la dhihi jiray beryahan magac kale in loo raadiyo waayo kuwan maxaa yeelay waayadii ay shidnaayeen baa Liverpool la dhihi jiray, laakiin Liver beryahanba magac cusub in loo raadiyo ayaa la doonayaa. Horta midda koowaad, nadiga kubadda cagta Liverpool inta aan gelin Soomaalidu waxaa jirta caadee ladamaday tira bahalka haddii uu ku cuno waxaa la yiraahdaa yaasiinkaba lagulama gaarayo ama cudurka haddii uu ku dhaco waa waxaas ma gaarto. Liverpool horta waxaa haysata 7 magaarto, waxa la yiraahdo cudurkii 7 magaarto la lahaa ayaa haleelay cudurka virus dhexgala Jurgen Klopp baa la yiraahdaa. Viruska wuxuu kasoo bilowday Mainz, wuxuu soo dhexgalay naadiga markaa Dortmund. Liverpool markaa waxaa ku dhex jira 7 magaartadii ninkii ahaa Jurgen Klopp, maxaa yeelay sanadkiisii 7aad yaa nimco ku sheegay sanadkiisii 7aad inkaar iyo abaar iyo balaayo wixii oo dhan baa isugu tagay markaas viruskii ugu sii darsoomay Liverpool, markaa abaartii baa kusoo noqotay. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool sanadkiisii 7aad buu marayaa, marka sanadkii uu macsalaameyn lahaa waa baalay weliba xitaa murugo leh ee kooxdu markaa galleyd. Nadiga kubadda cagta Liverpool horta su-aalo badan bay isweydiinaysaa qaraaraad ama go-aano isagu qaatay xaliton waa laga yaabaa. Tusaale, Arthur Melo inuusan ku bilaabin maxaa yeelay waa nastay haddii nasiin ay tahay, haddii uu diyaarsanayna sababta markaa isagu uu ciyaaro uu soo diyaarsaday oo maqaybti dambe isagu jaanis uu siiyay lama garan karayo. Sidoo kale adiga ninkii ahaa Miller wax bare ku boodayo oo ka xun oo garoon ku jiro ma jiro, waa maya maxay tahay marka sababta adiga keydkaad ugu haysata Arthur Melo? Ugu yaraa Arthur si kastuu galabgalab u yahay waa ku dhaamaya Miller. Okay, Janis C maxaad u siin weyd wala isweydiinaya qad ka dhacay kooxda kubadda cagta Liverpool kuwan
aniga ilmiga diina la geeyay xataa waa ka roonaanayna Elliot iyo Miller iyo Gomez ma hubal shaki ma jiraan kuli taas ma baka shakinaysidba maxaa yeelay markaad fiirisid naadiga kubadda cagta Liverpool waxaad arkaysaa wiilkii ahaa Sambo Ingiza wiilkii u ciyaaray qadka dhexe 19 taakal buu 19 buu isagu muwaajaha buu galay 9 kamid buu ku guuleystay cagsiga Fabinho Elliot iyo Miller marka la isku darana 4 bay ku guuleystay dhamaantood marka la sidoo kale difaaciyan Gomez iyo waliba markaas Arnold ana waxaan u arkay inay u tartamayaan kubada looxa dhamiinimada hadaba bilada looxa yaani bilada alwaxa ayay u fahmay ayay marka u tartamayaan Arnold difaaciyan waa zero yaani dad kama taagna ha hadii hebel la dhigi jiray difaac uu ku fiican weerarka waa zero weerarka laga ma shakin karo Arnold laakiin difaaciyan waxa waaye waxa leedahay kan uma bilowna xitaa marka la qaladaadku isoo galay waa cajiib Gomez isaguna maba kursiga kaydka iska daayay aa ma mudna xataa Diaz waa dadaalaya laakiin laacib khibrad u baahan nooc ma kooxda aan gilgili kari marka la eego aa laakiin laacibintii maaneyo kale waa dareemaysaa koox laacib mugle ma miisaan le marka la eego Man United hadanaadno Man United horto Charlton Eric Bailly ba hadlay arrin halis ah buu ka hadlay arrin halis ah oo saameyntii dalhaan doona buu ka hadlay waa sax kooxdu waqti wanaagsan bay ku jirtaa oo bilowday wuxuu ku dadaalayaa ninkii ahaa tanaag in wax ka qabto laakiin waxa uu hadda sameynayo warkii shalay uu jeediyay baa marka uu qusayaa wareysi buu bixinay wuxuu yiri Manchester United hal mid oo inay ka digtoonaata waana inay iska joojisaa mar walba in afdaliye la siiyo ama iyaga in la yiraahdo laacibinta qaarkood wuxuu yiri fursad baa la siiyaa gaar ahaan laacibinta Ingiriiska buu haduu laacibka Ingiriiska yahay fursadiisu waxay tahay meesha way taala buu yiri aa waxay dhiirigelinaysaa buu yiri in aan la tartamin waayo laacibka Ingiriiska booskiisu wuxuu yahay damaanad buu yiri aa waxay ba dareemayaan haduu Ingiriiska laacibko in meesha uu isaga leeyahay booskiisu u damaanad yahay qabka bay dareemayaan buu yiri aa waana socod koor magoyer muxuu yiri mtaqana war hadaan fiican hadaan aniga aan xumahay ma kulan kasta ciyaari lahaa kulaha ka haawisay hadda liinta marka ku cabaysa ka waraadiga marka Mr. Sijed waa ka saas buu yiri ninkii Bailly haddaan usoo noqono warkiisa waxa uu isagu qabaa ma jirta buu yiri naadi kale oo Ingiriis ah oo laacibku ogeyn inuu ku bilaabanayo ah laacibintu waa ogeyn waana warkii adiga uu yiri ninkii Harry Maguire ah marka waryaable buu isagu soo bandhigayaa ninkan waana sax oo maxaa yeelay habeen kasta Rashford iyo waliba markaasi Maguire waa wadan jiray ninkii ahaa Solskjaer laakiin Ten Hag waa aqliyeystay wuxuu dabka geliyay marka ugu horeysa Ronaldo Maguire iyo Rashford markii dambana Maguire ka iyo waliba markaasi Ronaldo keydka buu dhigay akhirkiin wax wanaagsan baa u soo baxay Barcelona aniga Barcelona waxaan u arkaa Barca waa argudanaysa san sida kalmadu macna u leedahay sanadii ugu dambeeyay Champions League waxa ku dhacay maxay yeleey kooxdu markaa daragtid waa kooxu oo aman guulaha koox rabtay inay markaasi muujiso baahideeda koox rabtay inay ku guuleysato wax badan koox rabta in ay soo bandhigto marka leego wax ka duwan wixii sanadii ugu dambeeyay soo bandhigaysay sababtoo ah koox daayira la gazeta della sport oo kale waxaan shalay tola ka aqrinayay 40 talyaaniga laga leeyahay koox daayira oo 25 sano average ahaan ka kooban waxa lagu tilmaamayaa mid kamida kooxaha ugu yar ee ka qayb galay tartanka Champions League iyo mid kamida kuwa ugu weyn ee fursada haysta maanta marka aad fiirisid nadii kubada cagta ee Bayern Munich iyo markaasi Man City iyo waliba markaasi Real Madrid iyo Barcelona waa la tilmaamayaa afarta naadi ee ugu dhow ee tartanka qaadan kara iyagu inay yihiin marka la eego taasoo ku tusinaysa marka Barcelona heerkii ka timid iyo in lagu daro afarta naadi ugu dambeysa in shaqo qurux badan oo cadiim uu isagu qabtay ninkii Xavi Hernandez ahaa Xavi waxyaabaha kale lagu amaanay waxa kamida Uthman Dembele bal ka warran Uthman Dembele xalay tola sidoo uu ciyaaray hadii uu ciyaari lahaa markasta hadii uu ciyaari lahaa aqliyadiisu uu isaga xalay tola sidoo u fadhido kale u fariisin lahaa horta waa lagu amaanayaa ninkii Xavi ahaa in xalaytoon isagu u dadaalay kubadda hadii uu lumiyo goolkii Lewandowski madaxa uu ku dhalinay sidee buu ku yimid wuu ku qabtay maqas marka kubad isagu laga qaatay ayuu marka u dagaalamay oo uu ku guuleystay inuu soo celiyo kubadda markuu kubadda soo celiyo kadibna wuxuu isagu doonay inuu qaado laadkii waa qaaday aakhirkiina kubadda way dhalatay waa lagu amaanayaa marka Xavi Hernandez waxa leeyahay hadii wiilkan uu ku guuleysto inuu joogteeyo bandhigaasi
Barcelona hubaal finalka Champions League ama meel dheer ugu yaraan semi finalkeeda haday san Bayern iyo City iyo ka habaarsanin oo meel xun la geenin maxay yale waxa jirta sanad nasiibku uu ku kufayo waxaad u baahan tahay Champions League in nasiibku uu ku aado Xavio kale uu ku aado markaas Dortmund oo kale uu ku aado koox kale ilaa iyo semi finalka halka weyn lagu aadiyana dhagaha aad ka garaacdid koobki aad qaadatid waa wax wanaagsan marka laakiin Barcelona waxay leedahay awood weerareed iyo gool alineed oo cajiib ah waxaan ka hadlaynaa shan gool soo raadi cilaareedki hore imise gool bay ka dhalisay Champions League ha raadi waa macquul waay wax laga doodayo markaas oo hadda loo raadinayo qiilma cilaareedki hore imise gool bay ka dhalisay heerka gurubada imise bay dhalisay ee xilareedkana kulanka ugu horeeyay imise bay dhaliyeen waa sax koox yar bay ku aadeen oo xilareedki horeba koox yar baa jirtay koox yar cilaareedadii ugu horeeyay kii ka horeeyay kii ka sii horeeyay iyagoo Messi wata Neymar wata macnaha afwan wata ninkii ahaa Suarez ayay awoodi waayeen koox yar yar inay ka adkaadaan marka Xavi shaqo cadiima buu isagu qabanayaa dabcan qof walbana xaqiisi waanu siinaynaa halka dunida ciyaaruhu dhaqankeenu waa qof walba xaqiisu intaana wadnaa ma fikirkeenu yahay ama aan markaasi ugu dhow marka xaqiiqda inaan gaarsiino haddaanba pointigii boqolkiiba boqol geeni weyn marka gaarsiin weyn aad mahadsanta adigu ayaa fikirkaaga iiga muhiimsan wax kasta commentiga hoose tag nala wadaag aad u mahadsantahay.